Masuuliyiinta oo horkacay barasaab ku xigeenka gobolka Awdal ay ka mid ka yihiin gudoomiyaha maxkamadda rafaanka ee gobolka Awdal, isudayaasha kala duwan ee laamaha dawladda, bulshada la wadaagay fariin caafimaad, taasoo ugu baaqeen in ay ilaaliyaan nadaafadda si markaasi looga hortago xanuunada faafa, gaar ahaan xanuunka adduunku ka qeeliyay ee COVID-19. Iyadoo maanta caalamka oo dhan laga xusayo maalinta biyaha adduunka, ayaa wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay sanadkan xuskaas ugu talagashay in bulshada lagu booriyo sidii nadaafadda ay u ilaalin lahaayeen, iyagoo la saarayo in markasta la raaco fariimaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo saartay. Farsab guxigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, gudoomiyaha maxkamadda rafaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Saciid Saweer, isudawayaasha laamaha dawladda iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi kaalay ayaa ku dheeraaday waxyaabaha lagaga hortagayo xanuunka COVID-19, waxayna yidhaahdeen laakiin xukuumadda Soomaaliland way ka go'an tahay in ay magaalo kasta helaan biyo nadiif ah, inay dadku helaan, dadka Soomaaliland degan inay biyo nadiif helaan. Dadaalkaygana waa lagu jiraa qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiyana kuwbay ka ahayd, lagamana seexanayo. Waana laga hagar bixin doonaa insha allahu tacaala shacabka Soomaaliland biyaha, oo biyo badan bay heli doonaan. Waa nadaafadda, nin kasti biyo u baahan yahay. Qofka bini aadamka marka uu kaco aroortii, waxa ugu horreeya uu isticmaala waa biyo. Hadday tahay musqusha uu galo, haddii ay tahay muxuu aha inuu fool dhaqdo, weysadii waa ka bilaabmaysa. Biyuhu qofna sida uga maarmayaba. Maantana xanuunkani muxuu ahaa adduunka oo dhan hadiday, ee muxuu ahaa coronavirus. Xanuunkaasi dawadiisii waa nadaafad baa la yidhi. Qof walba waa kala leeyahay, isnadiif la leeyahay. Nadaafaddana diinteenna way ka warramaysaa, annadaafatu nisfu diin. Nadaafaddu waaba diinta barkeeda weeyaan. Waxaa haboon inaan qaadanno tacaalimta Islaamka, inaan qaadanno dhakhaatiirtu waxay noo soo jeedinayaan, inaan nadaafada alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortega ayaa ka fiican ka dabatega. Inaan qaadanno muxuu ahaa waxa diinteenu islaamka ina farayso, waa biyaha iyo isbedelka cimilada. Waynu ognahay dunyadoo dhan waxay ka qaylaysaa marka climate changeskan ama isbedelka marka cimilada. Marka insha allah waxaan rajaynayaa inaguna waxaan nahay wadamada ugu marka caalamka loo eegayo wadamo dhaqaalahoodu aad u hooseeyo, laakiin waxaan aad alxamdulilaah inaan haddana ka gobol ahaan degmadan maanta aynu joognay ay tahay meelaha lagu faano marka biyaha la idhaahdo. Waxaad arkaysaan adduunyada iminka xanuunka xataa ay ka qaaliyeyso nadaafadda iyo waxa kaloo dawada dhan waa maxay inaad jirka biyo badan soo geliso, biyo badan adiyadnaad isticmaasho. Waqtigaan joogno maanta waa waqti uu jiro kolley cudurkan meel walba gaaray, COVID-19 la yidhaahdo. Cudurkaas xalkiisa maanta loo hayaa waxa weeye waa kahortag. Kahortagiisa runtii wuxuu iskugu shubanayaa in biyo nadiifa la helo. waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inaanu maanta biyahaas wax warar ka qabin waqtiyada lanula dagaalamana cudurkaas jira ee xaaladda degdega wata. Qaybtayda ugu muhiimsan oo hygiene and sanitation la yidhaah, kolley waa kahortaga cudurka sidiisuba daweynyo wuxuu leeyahay kahortag. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa inaanu hygiene and sanitation gaar ahaan xanaanooyinka magaalada Buurma inay ka hagar leeyihiin biyo. Waxaana waajib inagu ah inaan la socono cibilada isbedelaysa oo wax laga qabto. Haday noqoto dhirayn xanuunka alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, iska ilaalinta ayaa ka haboon isdaweynta. Iska ilaalinta waxay noqotay laba: nadaafadoo la ilaaliyo iyo iyadoo la kala baaho. Biyo horta waa lagama maarmaan meel kastoo aan joogno, miyee magaalaba waxayna kasoo bilaabmaan qof ahaan bay usoo bilaabmaan in biyihii aynu uga faa'iidaysano baheydaynaanu egno, qoys ahaan bay usoo bilaa u socdaan, qaran ahaan bay socdaan, adduunka global ayay iskugu imanaysaa. Marka maanta oo kale waxaa halku dhigaynu ahaa biyaha iyo cimilada amba climate change-ka sidee ay waxyaabaha ay saameyn isku yeesheen. Waxyaabaha lagaga hortegayo waxaa ka mid a maaragta dee biyaha ka mid a iyo nadaafadda ka mid a. Magaalada Buurma waad arkaysaan idinka warrami maayo, waynu wada joognaa, dadkii aada bay u kordhayaan. Kororkaa dadweynaha waxaa keenaya deganaanshaha, horumarka, tacliinta iyo biyuhu kowka ah. Biyaha iyo isbedelka cimilada oo sanadkan halku dhigay wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka dhigtay ayaa guud ahaan maanta dalka oo dhan laga fuliyey wacyigelin ku saabsan sidii bulshada markasta ay ugu dadaali lahaayeen nadaafadda si markaasi looga digtoonaado xanuunada faafa. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeere, wararka telefishinka Aerial, magaalada Buurma. Masina dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu, yaa salaam geydi money exchange. Saxar maleh, saluug maleh, soo noqo maleh, sagsaag maleh,
يا لسائر محمل صرف قيمة معقولة كوكسيو سعر مانجلا صاحب كددوينه كصرف العجها سيدا دولار كم رايكن كأي ولي بس ما لشيلن سيدا أنا هاي بموي صبحان هرير مرة نفط وين سسجنا سجال جاري صنفتا علشان كم على السمعيد كله صرف لها جيدي موي كصرف جيدي ماني إكسشنجي مدام مسكن موبيل كا انت عضوض سعدك حبك صرف كتلسوم واسيدا مركع دولار كاش كدي جيز را حدك سدح تضبط تضبط حدك صدن صدن شان يلا باطن حدك قلي عدة كات ربطو كدي بأفرقيس تطابو مركع كاش دولار كدي جيز را حبكن حدك لبط تضبط تضبط حدك صدن صدن شان يلا باطن حدك قلي عدة كات ربطو كدي بأفرقيس تطابو حبك صرف كإيد ذهب مركع دولار كاش كدي جيز حدك هل إبر سجال حدك لحشان إبر إبر تضبط لح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطه كدب أفرقيس تطابه مركز كاش دولار كدقيسه حدق حال حال سقال حدق لحشن أفر إبر إبر تضب اللح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطه كدب أفرقيس تكوحل كصرفه عدد والبو صرف لها جيدي ماني إكسشنج صرف قيمة سرية أذيق عصب أسر كده الدهب شيلي إيه دهب هذا معمل أذيق عصب عصر جاهي وحو كو سهلية إن أديكوا تشوفوا بريجا جامو سجوب تعرض الشقاق، اللي عقوق حوشيد أصحاب تغيير هالكعك تشوفوا دافع هالدنيا.